وزيكي هوري وزارة دهولة قد قريتي قاديد كدرك جمهورية الصومال للمدن أحمد عبد الحاب صديق أيا حالك كشرية بسم هوسا عصوب أو لجه الجريء حرمت هولة قد إيه مجال ده الجيساء هوسا أو دبوها بين يدي يعتري لجو سمي يم أيا وحى أي كارين مغطى كعيار دون تاسدي قاديد كدولة ده لوجو هجاتي لها هالكي وقت يدي هوري لجين تري garashada gaarka loo leeyahay wasiirka wasaaradda hawlaha gudguriynta iyo gaadiidka waxa uu tilmaamay in muddo aad u dheer ay dayac aad u badan la kulmi jireen gaadiidka dawladdu hase ahaatee haatir iyo wixii ka dambeeya halkan lagu farsameyn doono isla markaasina wixii dayactir iyo qaraabeyn iyo hagaajin ay u baahan yihiin ay ka heli doonaan wasiirka hore wasaaradda hawlaha gudguriynta iyo gaadiidka mudane axmed cabdi xabsade waxa uu tilmaamay in hirgelinta hoosada ay soo martay maraaxil aad u kala duwan isla markaasina muddo dheer ay baahi u qabeen gaadiidka dawladda agaasimaha guud ee wasaaradda hawlaha gudguriynta iyo gaadiidka ayaa isaguna halkaasi hadal uu ka soo jeediyey waxa uu ammaan iyo bogaadinba ugu jeediyey dhammaan baa dhinacyadii ka qayb qaatay isla markaasina gacanta ka siiyey sidii loogu guuleysan lahaa hirgelinta hoosadan gaadiidka.